madashan ay guddiga qandaraasada qaranka ay ku shaacinayeen shirkadda ku guuleysatay mashruuca qaboojiyaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ay ka hirgelinayso magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasada qaranka gudoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka xubnaha ka socday guddiga qandaraasada qaranka shirkadaha iyagu ku tartamaya mashruucaasi ugu horreyntiiba waxaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay mashruucaasi nuux maxamed xuseen gudoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka somaliland waxaanu yidhi waxaa ku soo tartamay laba shirkadood Sun Medical iyo Dhoola yare waxaa ku guuleystay oo nasiibku siiyay Dhoola yare waxaanu kaga helay Sun Medical laba qodob Dhoola yare uu ka qiimo jabnaaday Dhoola yare talaagadihiisi dalkay yaalaan halka Sun Medical uu ka sheegay in uu dibadda ka soo iibinayo labada qodobba waa lagaga helay geestooda ayaguna waxa halkaasi ka hadlay xubnaha ku hadlay afka guddiga qandaraasada qaranka deeqala kuna oo qalab aad lagu baahi badan yahay oo kalluunki aanu muddo badda dibadeed si joogi karin wasaaraduna kulli baahi ay u qabto in xilligan ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay shirkadaha aan ku guuleysan ayagu mashruucani kuwaas oo guddiga qandaraasada qaranka ku amaanay sida ay markaste tartan xalaal ay u geliso shirkadaha waxaana sheegeen inay ku kalsoon yihiin guddiga qandaraasada qaranka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya guddiga qandaraasada qaranka sida hufan ee cadaadanta ku jirto ay markastaba u wadaan barnaamijyada qandaraasada qaranka magaca shirkadu waa Sun Medical Supply wa Maxamed Xuseen Ibraahim Zamnews TV magaalada Hargeysa